dhammaan dadka ku nool shanta gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa ee beesha ku abtirsada inay si miisaan leh uga soo qayb galaan shirka lagu baaqay 25 bisha ee tobnaad hadii la ka dhigo shir maaha laga wado balaayo shir maaha loogu laga hadlayo waxaan qaranka dan u ahayn Soomaaliland anfacayn waxaan aaminsanahay waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana waxa garxajis u dana ayaa Soomaaliland u dana waxa laala iyo wixii ka soo baxa shirkaas waxaan aaminsanahay inuu waqtigan loo baahnaa munaasib u ahaa qaranka u baahnaa jamhuuriyadda Soomaaliland u baahnayd marka xukuumadu yaanay halka deefab iyo ka qabin ama dhibaato aanay u arkin shirka garxajis ha soo dhaweeyaan shirka reerka ka tashanaya fikirkaas waa fikir khaldan xisbiga ma qusayo xukuumadna ma qusayo danaha reerka laga hadlaya mar hadii danaha reerka laga hadlayo siyaasaddu dibadda ka tahay waa kaga daawadayaal hadda barbarkay waxa ku sugan ugaas Cabdullaahi Xariir Diiriye ugaaska guud ee gobolka Dadmareed ugaas soo dhawow dhawaan waxa ku baaqay shir mid ka mid ah beeraha deegaanka Soomaaliland shirkaasi lagu baaqay 25 bishan loo balansay taa aragta dhamaan horta waxaan salaamayaa baxda saxaafadda oo ay ka yihiin CBA oo aanu ku soo boqonay xafiiskeeda maanta haddaan ka hadlo shirka ay beeshan ballaaran ee leeyahay garxajis ay ku qabanayaan gobolka Togdheer caasimadda magaalada Burco annagu haddaan nahay annagoo ku hadlayna afkii dhaqanka ee gobolka Dadmareed boqolkiiba boqol si mug iyo miisaan leh ayaanu doonayaa inu soo dhaweyno oo qayb galno waxa laala iyo wixii ka soo baxa shirkaas waxaan aaminsanahay inuu waqtigan loo baahnaa munaasib u ahaa qaranka u baahnaa jamhuuriyadda Soomaaliland u baahnayd maadaama yihiin reerkan iminka meesha ku shiraya reeraha ugu ballaaran ee Soomaaliland dega waxaan aaminsanahay waxa ka soo baxayaana inay noqonayaan wax Soomaaliland oo dhan anfaca taasaanu Ilaahay ka baryana shir maaha laga wado balaayo shir maaha loogu lagaga hadlayo waxaan qaranka dan u ahayn Soomaaliland anfacayn waxaanu aaminsanahay waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana waxa garxajis u dana ayaa Soomaaliland u dana marka arrintu halka ay marayso waxaanu aaminsanahay in ay ka soo baxayaan wax jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan anfaca oo waxtar noqda dadkuna haddii ay shiraan sidoodaba wuxuun baa laga shiraa wixii manfac leh ee anfacaya bini aadanka ee gobolka anfacaya ee waddanka anfacaya maadaama meesha la isugu imanayo dad akhyaara madax dhaqameedyo siyaasiyiin waxgaradkii shanta gobol ee Soomaaliland ba ka imanayay reerku waa reer ballaaran marka waxaan aaminsanahay wax qaranka dhiba inaanu ka soo baxayn waxaanu aaminsanahay wax ummadda anfacaya inay ka soo baxayaan waxaanu aaminsanahay in dadku ay soo wada dhameeyaan xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba la soo dhaweeyo shirka ka qaybgalkiisu waxaan aaminsanahay inuu aada muhiim u yahay xukuumaddana waxaan leenahay xukuumadda haddaad tihiin shirka soo dhaweeya haddii la shiro wax fiican baa soo baxa boqolkiiba boqol haddaanu nahay dhaqanka waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan wax qaranka anfaca marka xukuumaddu yaanay halka deefab iyo ka qabin ama dhibaato aanay u arkin shirka garxajis ha soo dhaweeyaan gobol dadku waa dadkan shiraya waa dadkii xukuumadda ay u ahaayeen hadday sidaadaan ama carqaladeeya ama shirka ka hor imaada waxaan aaminsanahay inay xumaan way wax kalaana ka imanayn marka kelmaddan doonaya in xukuumadda ku booriyo waxa weeye dhibaato kama soo socoto shirka garxajis boqolkiiba boqol haddaad xukuumadda tihiin waxaan doonayaa inaad soo dhaweysaan ka soo qayb gashaan ka mid baatiin laydikuba beesha garxajis dhammaan dadka ku nool shanta gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa ee beesha ku abtirsada inay si miisaan leh uga soo qayb galaan shirka lagu baaqay 25 bisha ee tobnaad hadii la ka dhigo waxaan u yagahay baa inaga xiga waanu soo dhaweynaa annagu haddaan gobolka Dadmareed nahay ugaas beeshu sano qabsatay shir shirkan shirka hore wuxuu kaga duwan yahay wadana kartaa wallaahi niyo dee gacalibada waxna waa lagu shiray oo beesha way ku shirtay waa run wixii ka soo baxayna dee wax qaranka anfacoon bay noqdeen wax qaranka dhibaya oo duminaya dee may keenin waxaan imin kale aaminsanahay wax ka sii fiican kiyoon inay ka soo baxayaan maadaama dadku dadkii waddankan dee lahaa ay yihiin dhibaato uma keenayaan baan aaminsanahay inay shirka wax dhibaataynayo oo qaranka duminaya inay ka soo baxayaan wax qarankan dhisaya oo hagaajinaya wixii ka khaldanna way ka hadlayaan dee xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan dee xaq bay u leeyihiin wixii qaranka khaldan waayo waa dadkii dawada ku noolaa shacabka ee xukuumadda ay xukuumaddu ahayd marka waxaan aaminsanahay inay ka soo baxayaan wax qarankana anfaca ummadana anfaca waddankana anfaca shirkan ay dibadda ka riixayaan labada xisbi mucaarad oo lagaga tashanayay muddo kordhinta oo hawshaasi xisbiyada mucaaradka ay dibadda ka riixayaan dadka dooda noocaas qaba maxaad ka leedahay iyaga shirka reerka ka tashanaya fikirkaas waa fikir khaldan
حزبنا ما قصيه حكومتنا ما قصيه دناها رير كلاجها اللي هي مرة دي دناها رير كلاجها اللي هي سياسة دي بدي كتاعي محار رير كان يقرن كان ودنهم بلاجها اللي هي لقى محار اللي هو حزبنا محوها هي كان محوها هي حكومتنا وحن أردن أصحاب تيجي دولة دبا رير كواكمت بقى يعني حكومتنا دبعته واركن أصحاب تولتو إن شركة هوا أركتو شر أي بيش وكتشان يسو ومستقبل كا قرن كا هي مستقبل كي دبا كتشان صورت واو أسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكشى سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها